gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan ee gobolka saaxil maxamed aadan jirdi oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee gobonimo tv ayaa waxa u dhaliilay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland isagoona sheegay inuu madaxweynuhu shuruucii dalka uu ka dhigay hadba wixii afkiisa ka soo dhaca waxa kale uu yidhi gudoomiyuhu natiijadii ka dhalatay waa taa shacabkii jamhuuriyadda somaliland ee midaysnaa ay isugu jawaabayaan jilib jilib qoys qoys jifo jifo iyo gobol gobol waxaana hadalladiisii ka mid ahaa guddidii berigii dhowey ta hadashay ee in badan laga daba hadlay si runtii sidiin wada ogsoonahay bulshada reer somaliland waxay u qaybsan tahay oo ay ku kala jiraan saddexda xisbi qaran sida muuqatay guddidii cishadii dhowey ta hadashay ee in badan laga daba hadlayna may jirin cid gaar ah oo taargetgareeyeen may jirin gobol gaar ah oo hanjabeen may jirin bulsho magac gaar leh ama cid gaar hooyo hanjabeen xukuumadda ayay la hadleen waxay ku cabanayeen oo ay kala hadleen xukuumadda sida madaxweynuhu oo ay saloogeen maneelahda waxay saloogeen sida madaxweynuhu u baalmaray sharcigii ama xeerarkii dalka ee doorashooyinka xaqna way u leeyihiin wixii tabasho ah inay ka hadlaan toosintooda iyo qancintooda intubana waa waajibaad saaran xukuumadda oo ay ka gaabisay taa haddana intaa ku dhaafo madaxweynuhu sida runtii dalka wuxuu geliyey xiisad siyaasadeed sharcigii dalka iyo xeerarkii dalka wuxuu ka dhigay hadda wixii afkiisa ku soo dhaca tusaale yar haddaan bulshada la wadaago madaxweynuhu tiraba saddex jeer ayuu ka hadlay xeerarkan ururada doorashada ururada saddex jeer oo aanu marna mar waafaqsanayn oo isburinaya ayuu ka hadlay mar wuxuu yidhi mar wuu soo celiyeeyo wuu sababeeyeeyo xeerkaa xaaraan buu ka dhigay iyo inuu dastuur jabin yahay haddana wasiirkiisa arrimaha warfaafinta ayaa hadlay oo yidhi hadday furan yihiin isagoo xeer u cuskaday aan cid garanaynin haddana madaxweynaha ayaa berbere kaga baaqay oo kaga dhawaaqay inay 13 May ay furan yihiin ururadu intaasoo dhammi waxay u eeg yihiin waxaan midnaa qodobna qodob waafaqsanayn waxay u eeg yihiin oo ay marag cad u tahay sida madaxweynuhu ugu bareerayo ee ugu tubanaya xeerka natiijadii ka dhalatayna waa taa maanta bulshadii midaysnayd ee jamhuuriyadda somaliland qoys qoys iyo qoloqolo iyo gobol gobol iyo jifo jifo ay miidiya isugu jawaabayaan madaxweyne waa taladaadii waa hogaamintaadii cidna waxbaha ka saarin wixii ku xumaadana dusha u rido waxbaha kula galgalanin baan ku leeyahay axsaabta mucaaradka waa mas-uuliyadood leedahay taasi waa taa xisbiga wadani xaasha marnaba kuma dhawaaqin wax nabadgelyada wax yeelaya xisbiga wadani ama xisaabta mucaaradku waxay difaacayaan oo ay diidan yihiin in lagu tunto shuruucda dalka waxay diidan yihiin oo ay ku baaqayaan inaan doorasho ay ka laysdhaafdhaafin doorasho walba muddadeeda lagu qabtaabay danaynayaan taasay mar walba ku baaqayaan marna maanaan bedelin marna kabaanaa bixin waxa aanu difaacanaynaa muddaxireedka dastuuriga ah ee xeerku na siiyey in marba dhinac loo raro oo madaxweynuhu ma ogolin waxaanu diidanay waa taa waxaan runtii aada ugu xumahay axsaabtii qaranka iyo bulshadii inay labaduba madaxweynihii uun ka cabanayaan oo xeer ku tumanaya aada baan ugu xumahay maxamed cali dhuux telefishinka caalamiga gobonimo tv magaalada berbera